بستان ولا أرض تفرقنا ولا عرق يوسخنا ولا لول يباعدنا عباد الله إخواني رسول الله قبلة أدروا علينا من سليات الوداع وتاب الشكر على مناسبة بلادنا اللي قفرية سنة دوكسيات كعسوية دوكسيات الإرشاد مقالة برعو laguna sugootay ardaydii ka baxday dugsigaasi abaalmarinana lagu gudoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii dugsigaasi ayaa waxa ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer waalidiin iyo marti sharaf kala duwan maamulaha dugsiga Al-Irshaad Maxamed Saleeban Cali iyo maamul xigeenka Maxamuud Ibrahim Cabdiraxmaan ayaa halka ka hadlay waxa isna munaasabadaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer jaamac waxa waa 7 jir xaqwan waxa sanadkii la aasaasay lagu aasaasay konton arday maantana wuxuu marayaa 460 todobaadkan buu ku dhawayaa 470 almost 500 buu sii cadaynayaa oo min ilaahay lagu xamdiyo marka aanu aasaasay dugsiga Irshaad muhiimadeedu ma ahayn inaan iskuul qorno ama aanu bura fadhsanno laakiin waxay ahayd inaanu soo saarno jiil ummadeena reer Soomaaliya wax ka bedela iskuul ka duwan iskuulada hore uga furan dalka dugsiga Irshaad waxa sanadka ka baxay eerkii saddexaad labadii eer hore waxay ka galeen kaalmo muuqda guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan gobolka Togdheer maanta waxaanu jaaysaa gudoonsiin doonaa ardaydii ugu sarreysay kaalmaha hore ka gashay waxaanu rajayn doonaa inaynu qaadano kaalmaha ugu horeeya ee Soomaaliland arday aad u badan oo bright ah oo aqoon xambaarsan ayaa halkan fadhida waxa kale oo aynu haysanaa arday kale oo iyaguna aqoontooda aanu aad ugu kalsoonahay oo ah ardayda sanadkan iyaguna imtixaanka u fadhiistay oo weli imtixaankoodii aan la soo dhejin insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa inay kaalmaha ugu sarreeya gobolka ka soo dhisnay oo akhriskii oo kale aanu waxba akhrisan ardaygu habeen xilliga habeenkii oo kale aanu jaaniskiisa aan loo leegin oo waalidku aanu ka antaroorin sidoo habeenkii ardaygu waxa akhrisan lahaa iyo ama gelinka dambe wixii macallinku u dadaalay waxay noqonayaan halba aad lagu lisay aad iyo aad waxay ugu mahadsan yihiin waxbarashada tayada leh maamulka yacni aad iyo aad u hufan ee iskuulka yacni ku wadaan iyo nidaamka ay u dhiseen qaabka ardayda yacni imtixaanada iyo qaabka waxbarashada iyo qaabka yacni ahaan nadaafadda ay uga shaqeeyeen iyo qaabka ay uga shaqeeyeen yacni ahaan edebta yacni ma akhlaaqda wanaagsan ee ardada aad iyo aad ugu dhiirigeliyaan inkii sarkeen waalidiin ay deynaga aad dhibaato inuu tahay inaan halka aad iyo aad uga dadaalo ardigeenu meesha ku maqayay ogaano waxa weeye waxa jira qaar baan anigu iskuulka u soo diraado lay sheegay hadhow iyagoo meel kale jooga baan iskuulka bay imaan arday doonaa inay meelaha kale kubada ku ciyaarayaan kuwa kalena waa la wada mid oo inaan caynka u daba galo ardayga ilaalino oo inagu ka warhayno ardaygeenu meesha uu ku maqay shaahidiin waana curubtii waana dhirtii waana tacabkii waana beertii iskuulka beerta la beera qaarna way baadaa oo ma biqiso qaarna way baxdaa marka iskuulkanu waa iskuul beertiisu ay baxday oo midhihiisiina la goostay qaarna la goostay qaarna imkay day baxayaan waa kuwaas oo way biqlayaan oo way korayaan kuwa horena way inooga baxeen oo maasha allahu tacaala marka ilaahay tacabkeenna kama dhigo kii baaba'a ilaahay idinkii waxaynu ilaahay ka barinaa tacabkeenna inuu noqdo kii hana qaada ee lagu baraaro mahad cali goodir star tv burco